بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورد يصوب ملك استوى جوكتان داود يالكو سودا وادا برامجكا محا عصوب وادهان وكلا دوغا براتين بارتين برامجكا واحان ديرادا كو ساري دورنا اسلامار كانا نكوي يجي دورنا واركي وقودن بي دوني دا كوبا دا عاكتا كلا مدي حالا لغا عياري كوبكي ويفا جامبيونس ليغا كوا عاوا لغا عياري دونا يوليبا واركي كلا سوق كليبسي يوليبا مربضان وكو سابسا عالم كوبا دا عاكتا كوا يكوا كلا برامجكا محا عصوب اياد كاكا بوغان دونتان kulanti wanaagsan qiyaarteena meel kasto oo joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusub aad nagu cusubtaa daawada fadlan subscribe no sar si share gare saaxiibadina la wadaaga dhamaantiin ba like nagu dhiirigeliya adduugu mahadsantiin si aad ugu xarantiin barteena dunida ciyaaraha tube barnaamijku waxa responsor gare shabakada wararka ciyaaraha kooxda dot.com oo kamid ku lagu akhriska badan yahay sidoo kale waxa barnaamijka responsor gare dukaanka smartphone-ada lagu iibiyo ee Zagphones iPhone kaga wad geenaysa aad isticmaalaysid mid cusub iPhone 14 baa lagu soo seenayaa adiga ku daraya qiimo jaban sidoo kale shirkadda boqsiyada SMIB TV-na door weyn ka qaadanaysa barnaamijyadeena responsor grantisa hadaba aanu ku bilownay habeenkii xalay tolo kulamadii dhacay baan dulmari doonaa isla markaana dul istaagi doonaa horta waxyaabo badan baa la tilmaamayay kooxii soo baxay iyo kuwii hore waan ku tagi doonaa laakiin Sporting iyo Oliver Eintracht Frankfurt ayaa qadii ugu dambeeyay laba gol iyo gol ka dhigtay ciyaartii isla markaana Sporting garaacday Tottenham laba gol iyo gol bay ku garaacday Marseille taasoo ka dhignayd markaa wax badan is bedeleen Bayern Munich laba gol iyo waxba Inter Milan ku garaacday Victoria Plzen 4 gol iyo 2 baa laga adkaaday Barca ayaa ku guuleysatay Athletic Madrid iyaduna waa la garaacay isla markaana laba gol iyo gol baa Porto ku garaacday Bayer Leverkusen iyo guna Everton bay la galeen adiga Club Braga Ajax iyo Rangersna 3 gool iyo gool Ajax ayaa ku adkaatay Liverpoolna waxay ku adkaatay 2 gool iyo waxba oo Napoli oo unbeaten ahayd oo tabar loo waayay ay Liverpool taa ka u dhigeysa ma Liverpool markaa isbaag baan leenahay markaa hadaba kaalmaha kuwad waxaa ku soo baxay oo gruubkooda ku guuleystay la hadda caawana kuway harsiin naadiga Napoli naadiga FC Porto naadiga Bayern Munich naadiga Tottenham naadiga Chelsea iyo waliba Man City hadaba Real Madrid iyo Leipzig midda qaadan doonto hoggaanka caawayaan arki doonaa hadii PSG iyo waliba Benfica waxa iska bedelaya caawayaan arki doonaa kaalmaha labaad waxaa ku soo baxay Liverpool Club Braga Inter Milan Eintracht Frankfurt kuwaas ayaa markaas ah Milan iyo Salzburg caawa nolol iyo geeriba u dagaalami doonaan isla markaana nafta baa la isaga dhigi doonaa caawa ciidaduna ciyaar cajiib ah noqon doonta markaas Dortmund labaad bay ku soo baxday kooxa Europa League aaday oo imisaba hadda markaa aaday halka waxa aaday Ajax oo kale Bayer Leverkusen oo kale Barcelona oo kale naadiga Sporting Lisbon oo kale dabcan Sporting markii hore ayagu waxay doonay aad bay u dagaalameen oo gruubkoodu ma sahlanayn Eintracht Frankfurt iyo Juve Marseille oo marba Marseille xitaa ay aaday laakiin markii dambe Sporting baa soo baxay sababtoo ah Tottenham baa u celisay Marseille gool kale taasoo keentay markaa in Marseille ayagu ay haraan isla markaana Sporting iyagu ay soo baxaan taas baa markaas keentay nadii kubadda cagta Marseille ugu soo markaa Marseille way gudbay way markaa gurigood bay aadayaan Sporting baa aadaysa Europa League laba naadi ba Milan oo kale ama Salzburg oo kale way aadi doonaan Leipzig iyo Shakhtar iyo Lugo kale midba halka iyaguna ka iman doonta Sevilla way timid ba Juventus way iman kareysa caawa Europa League hadii kale gurigood bay aadi karayaan iyaguna waan arki doonaa horta kulamadii dhacay kuwa bay ahaayeen kuwan waa soo baxeen Tottenham oo kale waxyaabo badan baa laga qoray in iyagu ay gudbayaan mar kale waro waxaad u arkayseen markaasi mar qura bay dhacdeen inay markaa wareega bugbaxda gaari waayaan marka jimnasi ka qayb galiyaan laakiin markan way gaarayaan markaasi 2023 23-ka 19-laatankii 19 markaasi 19-kii 17-kii 19-kii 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 markaa harikan ayaa la arkay xalato isagoo qolka si weyn ugu dabaal degay qolka labiska oo la jeedaa isla markaana cajiib ah waliba xitaa barta rasmiga kooxda kubadda cagta Spurs ayaa la soo dhigay markaasi bank ama markaa bullerka la rido lagu dabaal degayo taas oo markaasi lagu jawaabayo taageerashii Marseille hordada u diiday habeenkii hore iyagu markaa halka ay tageen isla markaana hotelkii iyagu ay joogeen xidigii Tottenham iska buller galay baa leeyahay laakiin anagu way idiimaana wadin garaacayna laakiin nadii kubadda cagta Liverpool oo kale waxa la amaanaya wiilkooda cajiibka ee markaasi lagu magacaabo Muhammad Salah hadaba Salah ay hadda ka gool badan baa lagu yiri Neymar marka leego jiminisiga waliba xitaa Salah isagu xilareedka wakacsiin gool far badan buu dhalinayaa marka daragtay Neymar 8 kulan buu ciyaaray 43 gool buu isagu dhalinayaa sidoo kale ninkii ahaa Salah isaguna 43 buu isagu sameynayaa dabcan macnaheedu wuxuu ku tusinaysaa ninka isagu Salah goolkiisa 43 buu jibinayaa markaas waxa suurtagal ah in maalmaha soo aadan uu ka saar maray kasto labaduba ay ciyaarayaan
marka nadii kubadda cagta Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp ayaa isaguna wuxuu ammaanay mid ka mid ah xiddigaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool wuxuuna ku ammaanayaa shaqada quruxda badan ay qabanayaan marka la eego kooxdaasi hadaba wuxuu yiri wiilka cajiibka ee markaasi Cavara ama Khadija ninka loo yaqaan ama Cavara ninka la yiraahdo waxaa leeyahay nadii kubadda cagta ee Napoli cajiib uu isaga Klopp waa qiray wuxuu yiri waa laacib cajiib ah oo waliba ay adag tahay in laga hortago waana unbelievable buu leeyahay ninka oo laacib orod badan kubadda marka haysan karaya dhaqdhaqaaqaya yaqaana waqtiga uu soconayo awoodiisana markaan la joojin karin laacib markaasi taariikh gali doona buu yiri rajabeel laacib aan garanayn aniga aad baan u jeclahay buu yiri laakiin Sabaleti ayaa si la yaab leh uga hadlay kooxda kubadda cagta Liverpool aniga wuxuu yiri rajabeel baan dareemayaa inkastoo xitaa gruubkan hogaaminayo nadii kubadda cagta Liverpool wuxuu sheegay in koox sahlan aysan ahayn isla markaana daqiiqadii ugu dambeeyay bayna garaacayn buu yiri waxaan rumaysanahay buu yiri ciyaarta in si wanaagsan aan u ciyaarnay kubadda aan xafidnay inta badan ciyaarta fursado aan abuurnay markaasi waliba xitaa balance ciyaarta aan ku sameynay wuxuu tilmaamayaa waxaa soo dhama mashaakil lamaan la kulmin buu yiri waqti dheer baan ciyaaraynay laakiin haddana markaasi barbarro uu sii socday ayaan arkay buu yiri inay wax badan isbedeli karaan oo rajabeelkan dareemay wuxuu yiri kooxaha waaweyn way adag tahay in gurigooda aad ugu timaad sidaad ula ciyaartid buu yiri laakiin waan rumayn nafsadeenna si wanaagsan manu ciyaarnay weliba koox weyn baan ka hortagnay buu yiri waa sax laba gool buu yiri kubada dhulka yaalaba nala ka dhaliyey oo koornaha ka yimid qaladaadkaasna waa galna xilliyeereedkan aad baan ugu dhibaatoonay buu yiri da wixii ka dambeeyey waan isdhiibnayo dhagaha baa nala ka garaacay buu leeyahay marka saas buu isaga uga hadlayaa haddaba ma ogtahay ninkii Nunes ahaa lama maqashayn kara ninkii Maxamed Salah ahaa haa ninkan waxaa la ogaaday baa la yiri inuu gafuurka u taagayo odagii Salah ahaa Salah baa la siiyay man of the match isla markaana canugu waxaa la yiri marka aad dadaashid isla markaana orodid oo wax walba aad samaysid oo haddana saaxiibkaaga la siiyaa marka kubadii ugu fiicnayd ama laacibka man of the match taas baa gafuurka u taagaysaa baa la yiri haa ninka wuxuu yiri marka aniga waxaan doonayaa in la isii bayahay macnaha ninkan wajigiisa marka la qiimeeyay waa la yiri aad buu uga caraysan xataa odagii Salaax ahaa Salaaxii baa ma la hadli kara mooyaane waa ka caraysan baa la yiri wuxuu doonayay isagu inuu qaato marka wiilka cajiibka ee Salaax abaalmarintii la siiyay marka ninkii Nunes ah marka uu caraysan yahay reer Liverpool haddaba Bayern Munich wiilkeeda ninka lagu magacaabo Sadio Mane ayaa sii ballansaday kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Mane uu hanjabay Liverpool. Saa waa ku hanjabaya. Muxuu leeyahay maxay tahay buu yiri waxa markaa meelaha lala wareegayo. Hala keena Liverpool. Aawi buu yiri Liverpool la sheegay ii ballamiya. Mane waa kacsan yahay. Dad buu meesha ku ogyahay marka. Dhedel maaha. Kuwaan hadda saane horta waxay noqon doonaa Febraayo lama oga. Allahu yaclam. wax badan baa isbedeli doona markaasi ma garan karti waxa dhici doona laakiin San oo Nottingham Forest ula ciyaara Bayern inta tiraahdeed banooni dambe ma dheelaysiin idinkii waxa waaye dib baa iska cazilaysaan ba wixii ku dhici doona daraadeed laakiin wax badan baa isbedeli doona haddo saas looma xisaabiyo markaasi waqtiyada laba xilliyeed oo kale bay kala noqonayaan haddaba bile waddanka Jarmalka ayaa waxa uu sheegay in isku aadka isniinta la arki doono dabcan ciyaar cajiib ii noqon doonta buu aniga hal igu soo aadiyay aawa Liverpool la sheegay ma basugi karaya wax la ii keeno buu leeyahay ninkii Sadio Mane ahaa waxa la yiri maxay tahay gool haye ma ahayd mise isaga gacanta maxaa ugu dhigatay wuxuu yiri hadii aan gacanta u dhigan lahayn hadda isbitaalka waan joogi laalka ma tagnaan lahayn buu yiri marka rigoore meesha ma taale shaqo ma liidina shaqeeyaa buu yiri haddaba Benjamin Pavard ayaa dabaaldeg yaab leh isagu sameeyay su'aalo badan baa laga keenay dabaaldegaas isagu sameeyay muxuu ula jeeday baa la yiri dabcan taageerayaasha ayaa waxay aamineen baa la yiri in uu isagu ammaanayay marka Tikhov ururka gacanka markaasi tiimka isku xiran ee raabka ku heysa ee Migos la yiraahdo dabcan waxaad ogtihiin ururka raabka dhowaan markaas xubno ka mid ah in rasaas lagu dhuftay isla markaana Houston Texas America in markaasi lagu xabaday waliba xubno ka mid ah muhiim iyagu ahaayeen calaamadan waxaa la yiraahdaa dab oo taqaanan waa sheeko caan oo isla markaana la og yahay ee isla markaana Migos iyagu way sameeyeen markii ugu horeysay 2015kii bay ahayd horeban uga sameeyeen xalqa gaaro Pogba iyo Lingard iyo marka calaamada dab ayaa marka la tilmaamayaa kooxdaas inuu isagu uga hadlayay ee isla markaana uu ku soo qaatay hadaba Xavi Hernandez lafsadiisa wuxuu isoo ka hadlay dhaawacyadii soo gaaray xidiga cusub Barcelona iyo waxa waa qolka dhaawacyada la wadaa idinka Ricardo Bruno waa keenteen mar qura bil jumla maxay ahaayeen tiimka markaasi caafimaadka
فربا كو غدا مركاسي انت مسخ حدي غدا اركاي صاحب لو دعوان يا كان واجبي كان يعني هدا حدا حليتو لبا با كا دعوان تي كود كبد حقت برشلونه ماركي ودن كاس اسبين يا دابعدي وها ماركا شيغي ان لاعبينتو يدالايسا ماركان وا ديباتو ني بويري قلادات بان غلني بويري وان لو باهنين و خيو يري منا سالين فرصده دوربا ماركاسي ان ابورني ويليبا مهم بينو اهيد wa sax weerisoon ay soo difaacday inkastoo laba gool laga dhaliyay hadaba wuxuu yiri koobka UEFA Champions League waa fursad aad ka faa'iideysan weydina waa baxaysa Bayern oo kale wad arkaysan in ka faa'iideysaa Europa League khamiis leedii ba markaas hadda musharax u nahay kaas baan doonaynaa inaan ku guuleysano Pablo Torre iyo Oliver Nike kale Frankasie ayaa ka dhaawacmay kooxdu waxaana uu sheegayaa in dhaawacyadoodu nucma xaal ku soo wanaagsanayn samarkana kulamadii ugu dambeeyay xadiga badan iyagu way dhaawacmeen haddaba sheekada soo baxday shalay toleenadii kubadda cagta Barcelona qusaysa Barcelona waxa leeyahay bedelka Xavi ay diyaarinaysa waxana laga dhigi doonaa ninkii ahaa markaasii Arteta macallinka cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona xogii ugu dambeeyay waxa leeyihiin Barcelona ayaa ku fakaraysa Arteta inay ku bedesho isla markaana Xavi Hernandez shaqada ay ka fiijiso maadaama todobaadkii hore koobka UEFA Champions League kooxdiisa laga fiijiyay Espoor ee waddanka Spain ayaa waxa ay sheegaysa iyadoo xiganaysa xubno u dhaw maamulka Camp Nou ayaa leeyahay xafiisadoodu ka dhisan yihiin waa suurtagal in go'aan ku gaaraan ninkan in la marka la fiijiyo marka waan arki doonaa 20 milyan bay ku qasaareen in ka baxaan koobka UEFA Champions League marka iyaguna waan arki doonaa wararka waa la qorayaa laakiin ilaa hadda wax cad oo rasmi ah ma jiraan nadii kubadda cagta Arsenal ayaa la go'aamiyay inay ciyaaraan 12ka doorin waqtiga UK kulanka Arsenal iyo Chelsea sabtida marka la ciyaari doono wuxuu noqonayaa waqti hore in la ciyaaro isla markaana ma sahlana sabtida waqti hore baa la ciyaari doonaa waliba xitaa ciyaar weyn bay noqonaysaayo Chelsea iyo Arsenal kulanka waxa uu Arsenal iska kacsan oo aan tabarba loo haynin ayaa Chelsea lagu beegay Chelsea ilaaha baad qabtaa Chelsea ilaaha baad qabtaa markaasi hadaba waxa leeyahay waxa lagu beegay sababo xuquuqda tabinta telefishinada maxalliga Sky, BT Sport iyo kuwa kale la midka iyo waliba ciyaaraha iskooraya iyo waqti markaasi aan loo helin mashaakil marka ka dhalan lahaa taageerayaasha garoonka inay yimaadaan maadaama kulanku uu adag yahay kulanka waa lagu talagalay in waqti dheer la siiyo halka kooxda kubadda cagta Tottenham oo kale kan ugu dambeeyay laga dhigi doono todobaadkii barka ay u soo gali doono marka sababaha xuquuqda tabinta iyo taageerayaasha ayaa lagu talagalay baa la yiri in dib loo marka la soo hormariyo laga dhigo 9ka ama 3da galabnimo waqtiga geeska Afrika ama Soomaaliya ama geeska Afrika ama waqtiga marka maxalliga UK marka joogtid 12ka doorimo 6 saac doorimo kuleelka ka sayo waa waqtigaas ba marka laga hadlaya hadaba BK tirada muslimiinta ee xabaalihi uu ka soo saaray ayaa la ogaaday baa leeyahay in ka badan 250 lafaha xabaalaha muslimiinta ayaa markaas la tilmaamaya lafa dad far badan oo muslimiin ah waa ku aasna halka 250 ruux baa la tilmaamaya in laga soo saaray oo waliba xitaa qarniyo baan ka hadlaynaa dadkii muslimiinta halka lagu aasay dawladdi Andalus halka joogay ayaa laga soo saaray 250 ruux ayuu ka saaray BK sasbe ku waramaysan shabakada marka waxaan leeyahay 20 milyan buu soo gelinayaa isla markaana uu ku dhisaya meesha hoteel uu rabo inuu ku dhiso lagu tuntoodo marka waxaan leeyahay ninka 35 jirka dhaqaale buu soo jeestay hadaba nadii kubadda cagta Manchester United xogii ugu dambeeyay waxay sheegayaan inuu diyaar u noqon karo ninka Antonio Martial aha isla markaana hadal buu isagu markaa kula jiraa kooxdu xaalad wanaagsan ayuu dareemayaa ninkan wuxuu seegay 13 kulan asalka 17 kulan nadii uu ciyaartay xilliyareedka marka la eego macnaha 4 kulan buu ka ciyaaray marka qaarkoodna lineup isagu uusan ahayn laakiin beddel uu ku soo galay marka nadii kubadda cagta markaas iyadu Manchester United wiilka muhiim buu ahaa baa la yiri laakiin hadda waqti haadirkan waxay noqon doontaa marka in uu ku soo noqonayo qaybta ugu muhiimsan xilliyareedka hadaba nadii kubadda cagta markaasi iyadu Manchester United, Tottenham iyo naadiyo kale ayaa diidi doona inay ogolaadaan laacibinta Argentineska ee safkooda ka tirsan kulamada ugu dambeeya in loo fasaxo hadaba Mr. Kawalnihi awe Kawalnihi dadka lugta ka goynaya hadii agtiisa soo idan Lisandro Martinez uu joogo kuwana waxa uu jooga rag fara badan oo difaaca ninka kulama taaneysan Romero iyo rag kale hadaba naadiyada Ingiriiska oo dhanba waxa leeyahay ma ogola kulamada ugu dambeeya Premier League inay ogolaadaan waxay rabaan waqti hore inay tagaan halka isla markaana diyaar garowga koobka dunida iyagu ay bilaabaan marka waan arki doonaa Karim Benzema ayaa sheegi doona kulamada caawa koobka UEFA Champions League sida xogii ugu dambeeyay ka imanaya waddanka Spain iyagu ay tilmaamayaan marka wiilka muhiim buu waa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inkastoo marka adigu ay soo baxday laakiin kaalinta baa laga yaabaa labada ku soo baxdeen haddii waxa waye meel kale ma loo hayo Liverpool ayaa loo hayaa marka Bayern ayaa loo hayaa iyo Everton kale aan badnayn
marka kaalinta koowaad marka waa laga yaabaa marka inay wax isbedelaan marka Real Madrid haddii ay kusoo baxdo kaalinta labaad iyaguna waxa waaye dhib ma hori doonaan PSG baa loo geyn doonaa maxaa diiday Bayerta in loo wax xulba dhici kara aanu aragna laakiin kaalintii ku dhameysanay waa Bayern kaalintii kadib ku soo baxday marka hadaba nadii kubadda cagta markaasi Dortmund waxay 180 milyan dol dhigtay wiilkii ahaa ninka lagu magacaabo Jude Bellingham xogii ugu dambeysay bay tilmaamayaan isla markaana laacibkan 180 milyan ayaa la aaminsan yahay in marka isagu hadda laga doonayo xogii ugu dambeeyay saabay tilmaamayaan kulamada caawa la ciyaari doona ayaa iga doona AC Milan iyo waliba marka Zolesburg caawa nool iyo geeriba u dagaalami doona isla markaana waxay rabaan mid kastaba in iyagu marka ay soo baxdo isla markaana kaalintooda waliba xitaa gruubkan waxa la kala leeyahay ka waran dhibco 7-6-4 baa la kala leeyahay saddexduba markaasi waa suurtagal inkastoo marka Dinamo Zagreb gool fara badan lagu leeyahay tusaale Milan haddii la garaaco ama marka Milan iyo waliba marka Zolesburg haddii barbaro ay ku dhammaystaan barbaro ay ku dhammaystaan Milan barbaro xitaa marka uu caawinaya oo ay ku soo baxaysaa laakiin haddii Milan la garaaco oo Zolesburg iyadu ay garaacdo Zolesburg baa soo baxaysa waxa keenay Dinamo Zagreb si kastaba in Janis ay soo barbaro kuma helayso badis kuma helayso markaasi dabcan nadii kubadda cagta Zolesburg waxay u baahan tahay inay badiso si iyagu ay u soo baxaan waayo 9 dhibic tagi doonaan Milan waxay u baahan tahay in barbaro ay hesho si iyagu marka ay u soo baxaan ama ay badiyaan markaasi marka Milan iyaga ayaa marka wax walba dantooda ay ku jirtaa isla marka hadday badiyaan dantooda xitaa hadday sideed oo isdeed hadday helaan xitaa hadday masagar hadday soo badiso ma gaari doonto kuwaas hadday badiyaan waxay tagi doonaan 10 dhibcood marka wajanis kale xitaa laakiin hadii Dinamo Zagreb ay badiso oo Zolesburgna la garaaco waxa suurtagal ah Zolesburg iyagu Europe League inay aadaan sababtoo ah markaasi Zolesburg xitaa Europe League weyn doonaan Dinamo Zagreb aadi kareysa marka waan arki doonaa marka guddaha barnaamijkeena waan nagaynta tan kulmi doona barnaamijka mid lamid kulmo badan baa jiri doona caawisan idin sheegay isla markaana isha ku hayo PSG oo kale waa kamid Juventus isha ku hayo City oo kale Copenhagen Real iyo Celtic waga salaam.